تقام مجالدة برعو محمد يوسف مراد أي حالة تقدق قليل قبل كتقدير حالة تاسي والحريدة شبن بيوت كقد لا عي مجالدة سي محمد يوسف مراد وحوش جاي شبن بيوت كاسي وصامين يو أرتيد تكسيدة كاران امتحانات كوغي حطبا قدوميها امتحانات كقرن كسمال لان داود احمد فارح وسيكار وقوة رميي تلفيش كايستار ايا فافاهن كبحيي امتحان كالجوجيي وحانو ماشا كساري ان امتحان كاسي آنو هين كي شهادقاها وحانو قوري داود احمد فارح الهي وقبريي تدك حانو كاسي حليلي انو عافيو هرتو مركو قوري سي الهي وحان كرتين ان شون بيوت كا إنه إلهي إنك دل قاضه هو إنك تبي يسيلو أبارت بي إنك تبي وحن دتك بكان وحن نور شيء إن إلهي عافنا سريع إنه دق دق سيو امتحان لقاه دورت قان كا وحق كل قانون دون طبعا في لي وسار وسارة وحبر شرا أرين تا إنت بدن كوين كتشواب دون تو أدي شيء دون تسير نظام كنا قانون يوايو دولة دو كل قان أرين منو عاسي مادام وسارة دو هردن ويا وده شقيان مركان ورتو واحد بدنو فاهين ارتمتي كما هيو لكن ادان امتحان مركا راه كل كان كهضلو امتحانات كي كلا مثلا انا شهادي جو كلا كاس كل ما خصيصه امك واي وقت امتحان شهادي جي وابيش تطبات كوديدا مركا مدوا سو وقت جي سالو لو ان مدي ايو كسعون دونا كان كلا كل وزاره واحد برشدا iyo wasaaradda caafimaadka iyo qaranku iyaga isla eegi doona hadii imtixaanka la qaadi karo iyo hadaan la qaadi karin kulli waxaan fili doonaa in wasaaraddu baaq iyo wax ka soo saari doonto laakiin ma ogi runtii imika go'aankaas anigu wali ma hayo داود أحمد فارح يا شاعك كقاضي وقتك رسمك إلا قال يو ابتحانات كي شهادك ها كوا شهادك واحد عيان كوا دولة هاي إدمو بيش أصوص عطية تضبات كو ديدة ايا انو بلانا الا لخدهدينا سوريان سداس aanu ku faafinay een wareegiyan umi ka soo sameeyay aniga iyo wasiirki iyo saraakiishina la socotina sidaas aanu meel walba gaarsiinay marka hadaan de wax marka adagoo ilaahay nagu ma keenay anay iman isagu mudaysay mudadiisuna waa taa daqdaqaaqna mare halkaas uu kaas ku ekaanaya kan kale ee sheegaysay burcana een kulba xaaladu saytuun bay kulli noqon doonta waana wasaaradda iyo gobolka iyo waa la isla eegi doonaa iyadana kulli waxaan filay doonaa in go'aan laga soo saar doono waayo isku taga la diidayaa iyo buuqa si aan ardaydu u kala qaadin marka kulli waa la isla eegi doonaa waxaan filayaa xaaladda in la daraaseynayo kulli wasiirka saaka mar aan xafiiskiisa galay wuxuu ka gudoomiyaha gobolka wada hadlayeen waxbaan la isla eegayay marka waxaan filayaa in wuxuu la isla meel dhigi doono كل سوى حلو مديسي هم نقضوا إن شاء الله بإذن الله الكريم ودبيت داود أحمد فارح وحا وكعو ذي فيسبوك يو ليبرتي باتو ويساق كوهايو ورتو ودي حسن سيبي وارين ميش جو جرتا وان همين دويتار أركيي داود أحمد فارح سوى رمتي قروح بضانو معلن محمود يحفيز كمينة فردية كرام مايو عندك فصور عن كوبا فرعو صور في عانو ميش نيكو صور دي قولي داود وانا عريقي رمتي صوركو أنا اسكا كاي دقاي een horta taa waxaan u sheegayaa reer Soomaaliland een iyo cid kasto ay garan soo macaamilaan lahayn ba gudaha iyo dibadba horta anigu ma isticmaalo adeega sidiisaba adeega Facebook ma isticmaalo een waana iga mamnuuc sababtoo ah hawsheeda kala ma ka badin laanahay wax adeegyadaas ah waxaan isticmaalaa waa email emailkaana aniga kan taroosha Facebookana waxaan u arkaa in anigu wax ma taqaan qof hawsu ama runtii firaaqo aba deynta badan isticmaali kara oo waqti u hayaan waqti baa ma hayo een runtii markaan idin sheegana ninka waxaan kula talin lahaa qofka cid uu doonaba ha noqdee horta de waxa way bil Ramadaan waa lagu jiraa bisha Ramadaan waxa fiican khayr uu in lagu hadlo Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam fal yaqul khayran aw li yasmut marka waa inad been abuur samaysaa bisha Ramadaan buhtaan iftiraa inad samaysid oo qofku been abuuratid anad ahayn waxyaalo badan baa inaga mamnuuc qofku inuu sheegto qabiilowna ahayn waa inaga mamnuuc een magac aanu lahayn inuu sheegto waa inaga mamnuuc hanta aanu lahayn inuu ku takrifaro waa inaga mamnuuc marka waxa weeye waa ininka waxan kula qofka waxan kula talin lahaa adeerday Daawud Axmed Faarax aniga la yiraahdo laygu wanqalay aniguna Facebook aan malishi een adigana ku garan maayo hadaba adiguna waxaad ka faa'iideysaa anigu ma garanayo magacayga inaad ogaatid dadka Soomaan isku wada wanaagsanahay haduu dadku xataa ku buuxsamo dad badan doonaysid dee waa dad badan sida kalaabad ku heli kartaa anu dan aad ka leedahay garan maayo
marka waxaan ku noolaa adigana adduunka aakhira kuma fiicna in aanan magac aad lahayn de adigaaba nin oo rijaal ah ama dumarba ah oo adigaaba qof jira adigu qof jira inaad qof kale magaciisa magan gasa adaa waa ku ayaan darood sheegataan waxaan arkaa insult inay tahay cay inay tahay in qof qof kale magaciisa sheegto ta kale ma waxad ku qancilaad waxad ku qanci weeyd magacu ku bixiyay waalidka maxay tahay inta uu leeyahay magacaagu maxay tahay kalsooni darada ku haysaayeen magac qof kale inaad u tagto oo tilaahid hayko maxaad ku sameyn kartaa wax la wax ku sameyn kartaa wax la wax ku goyn kariyo wax uu sameyn karaa midna ma jiro marka waxaan u farayaa idayna ha ugu talagelin magacaasi adeega anigu malihi mana isticmaalo ninka magacaa sheegtayna nin qof aniga amaaha anigu waa aniga hadlaya sawirkusa waa aniga magacuna waa aniga laakiin habataatanba ima furma adeegaasi marka waxaan leeyahay ciidina yeena kulugood isagana waxaan uga digayaa xafiiska imtixaanaadka magacan way isku suntan yihiin daa'uud iyo imtixaanaadku waa la isku ogyahay haddii waana xasaasi haddii wax dhaqdhaqaaqa ow magacaasi la yimaada adaadeerow waxba anigu imika uma arko danna kama lihin haddii adiga waxaad ku horeysa da adiga anigu wax ku taraya ma garanayo haddii laakiin aw khuseeyo shaqada soo saameeyo adiga haddaad u haysata inaan la helayn ilaa facebooka kale ayaanu soconaa derka gebigiisaba xukuma waananu heli waananu kusoo qaban doonaa marka waxaan kugula talin lahaa arintaa faraha ka qaad batiri koosaar maxamuud telefishanka star hargeysa.